wax badan ayaa laga sheegay lagana qoray digniinaha ku aadan cudurka coronavirus, calaamadihiisa iyo khatarta uu ku hayo aadanaha. Hase yeeshee, waa sidee waaye aragnimada dadka ay heladooda u dhinteen cudurkan? Waa mawduuca barnaamijka Galka Baarista ee toddobaadkan. Wararka ka imanaya qaaradda Yurub 2-7 ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwa naxdin leh. Cudurka coronavirus ayaa si xawli leh ugu dhex faafay jaaliyadda Soomaalida ee waddamada Sweden iyo Britain. Hogaamiyaasha bulshadu waxay si gaar ah farta ugu fiiqeen in sababaha ugu waaweyn ee fiditaanka xanuunkan ay ka mid yihiin wacyigelin hore oo aan loo samaynin bulshada si ay u kala fogaadaan, balse waxa iyaduna meesha ku jirta bulshada Soomaalida oo dhaqan ahaan ah dad aad isugu xiran oo isugu yimaada xaflado iyo goobaha lagu caweeyo iyo weliba maqaayadaha iyo ganacsiga. Waxaa kaloo sababaha ku jira qoysaska Soomaalida oo ah kuwa ballaadhan kuna nool guryo aan ku filnayn oo ciriiri ah, taasi oo gacan ka geysanaysa fiditaanka dhaqsaha leh ee xanuunkan. Sweden ayay ahayd meesha ay ka timid qaylodhaanta ugu horreysa ee fiditaanka bulshada Soomaalida ee cudurkan. Xamdi Axmed waxa uu ka mid yahay Soomaalida ku nool dalka Sweden. Aabihiis Axmed Caraay Axmed waxa uu ka mid ahaa dadka uu ku dhacay cudurku 17-kii bishii Maars ee aynu soo dhaafnay. Talaada ayuu subaxdii asagaa subaxdii qandho yar ayaa qabatay, aad iska ahaa iska tukanayay. Maalinta talaada ayuu sareerta kasoo kici waaye dhabarka xanuun qandho badan haysay waxyaaba badan. Marka wiilashay la dhashay mid ka mid ayaa la joogay, wuu soo wacay, waa soo cararay. Aniga markaas labtiskayga jimcahaas ayaan markii qandho qandho yar ku markabtaliyanaayo ma soo carar uu imaaday. Isla markiina waxaan wacnay marka qoladii caafimaadka ambulaansi aan wacnay oo yimaadeen, waxaan dhaheen waa ka hareysaan. Marka aabu marka maantaas ayaa la qaaday oo jaranjarta hadii lugihiisuu kaga dega maalintaas. Laba maalmood kadib markii cudurkaasi laga helay, waxaa laga soo saaray cisbitaalka kadib markii ay dhakhaatiirtu ku taliyeen in guriga lagu xanaaneeyo, iyagoo qiimeeyey in marka la eego xaaladihiisa kale ee caafimaad iyo da'diisa uu u nugul yahay cudurkan, waxayna sheegeen inuusan cisbitaalka ku heli doonin adeeg badan oo caafimaad. Marka waa dhacday walaashay matati saastahay marka miyo kushiin dan xaafada dhan cudurkana laga wada qabo. Anaga dhan aaysan inaan kaxaysan xaafada waysan anaga aan xanaaneyno ah sidaa marka aan ku helnay inay noo soo qaadaan xaafada noo keenaan. Kabacdan waxaa dhacday maalintii waan keenay xaafadu nala yimiday anaa habeenkaas aabu ku qornaa dhahay balaab anaa la joogay caawa uu yimid musqushisoo kale waa soo nasa qaadanay cashadiisa u keenay asaa gacantiisa ku dhunay alxamdulilah daama dhowr isdeetan jirna yahay daciifna yahay haddana cudurkii uu ahaa. Marka xaafada keenna waxaa dhaca waxay ahda marka duqiiq kaniniyaal iyo waxyaabeen soo siiyaan habeenka cashadiisaan siinay anii walaalayay wixidan oo nadiifin waa diyaarinay qolkiisaan kii waa seexinay manaa artisan joog alxamdulilah sidii ku seexday adiga xilli sabax amana isku day inaan la haalo waa soo caweysa marka contactii meeshaa ku dhumay. Waa marka sariirtiisa unbu ku dhintay? Sariirtiisa ku dhintay anaga kortaagan subaxdii adiga habeenkii maca waan soo hurinay waxay ahayd maalinta jimcihi habeenkii jimcihi uu nala joogay sabtigii soo galeysay 8:45 ayaa nafta ka baxda anagoo taagan yaasimankii iyo fatan ku akhrina alxamdulilah ilaahay nala kulansiiyey nawaafijiyey xaafadiisa waan soo jooga sariirtiisa alxamdulilah. Marka walaalay dadkii dhan aan masjidku diray ayga wada yimaadeen meesha marka anagoo sadayna qol qaraacay wax wada diyaariyay laakiin aan aragnay inuu xeraarku waqtigiisa u yimiday. Marka meeshaan haddana aan kula nadiifinay u isqaarnay marka alxamdulilah. Dadka kale Soomaalida ee masiibadani ay haleeshay sidiinoo kale iyo kuwa cabsi qaba ee Yurub iyo wadamo kaleba ku nool, maxaad ku dhihi lahaydood kula talin lahayd? Bismillah, horta waxa waayay cudurkan waa cudur aad iyo aad muxun. Marka wax kali aan dhihilaa horta waxa waayay anaga Soomaali hataa nahay dhaqanaa jiro waxaa jiro in dabeecaa jirta anagaa leenahay qaasmo ah inaan nahay bulsho aanan ahayn in shaqsi ee aan nahay bulsho jamac ah ama wadar ah. waxaana keeni kartaa marka wadartaasi tud haddii lahala qof
keenaa oo cudurkii soo qaado ruuxii hargab ay ahay in dadkii kaloo daciifka ahaana marka meeshii ay ka helayaan ummad Soomaaliyeed waxaan cudur socod waayay horta ko waa inaan raacnaa talooyinka takhaatiirta iyo naadiyaasha waa inaan raacnaa talooyinka waxa culays ka badan waa dareemi kara waa dhacaya oo ka imaanaya dhinaca waalidiinta sababtoo ah waalidku wuxuu rabaa mar kasta xanuun waxba kama dhigin waxyaaba badan ee soo noolaayeen lana soo noolaayeen soomaaliya markii joogay waalidkeen waa ay ka mid tahay inay daacuumo badan soo arkeen inay soo arkeen cudurro badan haddana ay reer isku dhex jiray marka waalidna ma ka dhaadhicin karti maanta ay over 60 years jiro lixdan jirka badan ka weyn taahan in laga dhaadhici ma dhici kartaa marka ma ku soo booqanayo ma ku imaanayo ma kula hadlayo laakiin waxaa laga rabaa marka adiga inaad ka dhaadhicisid oo u sheegtid maanta caafimaad badan labadaan si timaan inay waalidku dulqaataan haddii marka qofkiina uu cudurku isku arko marka ama halkan isku arko marka reer waalidku waa u baahan yahay wiilkiisii gabadhiisii hala degaana ha u tagaana hala joogaana ha dhex galaan laakiin intii aad caafimaad qabtid waalidkan caafimaad qaban waayelada حسن محمود عمر وحا وكمدها اوديااشا اي دادودو كورو دافتي 80 سنه هي عذر كوفيد 19 او غيريودي دلك سويدن عذر كاني وحا او مده غابن هيي حسن محمود عمر كهورنتي وسن او ديمانين 16 كي بشي مارسو اي اين سو دافني اسبيتال كلوغو هيي وحا اسكو دايين اني بحنانيان اسلا ماركانا لا دادالان هسي شي حسن وحا او دنبين او غيريودي حنونكن مختار محمد يوسف وحاو كميدي هاي لدى حسن محمود عمر مختار كلاو حريست مركة اللي قبنا يي يومركة عدى تيسة يجلس مدن بدن ومياس اندحين وبدنا نضي يسد هلا فرما الموضة يو حالة تاسس في كل جري بعد ما هو هاقف حسك جروب وحاي كتل ماما وكمن هاما بعد ما دان هو ها حنونا كرنا يجري مركة مدن ولجي في عام مقامل واتدك وهاي مبطنين داري سو انتبه هيد حنو نظر كلام يا دلو ذا كرتا أنا داري سو فين وها سكتنا قانو نبكي لكن أعطى أي عصم شراء عصا كورهنا بدون شراء وحي هذا سديت عنده سديت معين وكله محاوى يا رجل نوت كبير اللي حيد صومالي دا وطمع دا كلا يوروب جوك تميلا وحنو كني سيدات كوسامي والله يا رجل ما هو رسول سان كبير لا وحاوى ما هو رسول يعني هو كتلف فرقلا soo jeedinayaan ayada caafimaadka iyo dawladda marka ay ila nooyihiin muddamadaas waxa way dhibaatada halkan suudi way ka badan tahay halkan dhibaatada soomaalida waxay badan ka dhacday laakiin guud ahaan mujtamaca marka la qiimeeyo halkaas aad inoogu badan inoogu badan yihiin dhibaatooyinka mar waxaa laga yaabaa xiriirka ay dad kale leeyihiin hay-adaha maamulka gacanta ku hayo haddii noqon lahayd meydka iyo imaaraatay xaaladda inay yar tahay oo saadaasi loo waayo qofka marka waxaa kula talin lahaa ku weerarnimada aasina xawaa ilma ugu horeysa isku dayan xiriir la lahaadaa oo ma ujiro qofka ka tirsan kadib marka taqdimaadka ay u eefarayaan iyo gadaarnida oo maarata shaqeysiinaya ay raacaan si kastoo marka loo heli karo loo yarayn karna dadka isticmaalka kooda in la yarayo laakiin laga faa'iideysto modifico oo la marsiiyo qof maaratay sida caadiga ah in qof loo ogolaado ee qofku maaratay dhaqdo uu istaado ee duugto laakiin isticmaalka ka tirsan dadka in la yarayo iyo isbuufashada aad u fiican tahay hase yeeshee fiditaanka cudurkan iyo geerida la soo daristay jaaliyadaha Soomaalida waxay 10 maalmood ee ugu dambeeyay ku soo kordhaysay Soomaalida ku nool dalka Britain gaar ahaan magaalada London hoggaamiyasha bulshada Soomaalida waxay galka baarista u sheegeen in Soomaali 10 ahay cudurkan ugu dhinteen dalka Britain dadka oo haleelay cudurkani waxaa ka mid ahaa Umar Muriidi Mucu oo ugu dambeyn u dhintay cudurkaasi 27kii bishii Maarso ee aynu soo dhaafnay isagoo daadiisu ay ahayd 36 sano jir Umar waxa uu cudurkan u dhintay intii xataa aan la gaarsiinin isbitaalka sida uu igu waramay seedigiis Maxamed Muxtar Beeley Umar Muriidi waa seedigeyga walaashay daana ka yaraayay oo qabay marka xanuun oo zaa'id kale uu qabay laakiin gurigu iska joogay oo iska wacay maal eed everyday subax kasta xumada ay haastay waxa soo dhaahay markaas aan baa isbitaalka saaray markaas wada may xandar la waayay xiyalka ay soo dhayn abti abu dhintay taasal maqalna markii aad aadni guriga asaab joogtay aqlas ay joogtayna gal la wadol tiiri waxa la isla to alaaba tuma kale karta geeri xanuun badan oo ahaa shoq ayaan ka qaaday baawti aqlas ta imaadi oo wadno ka garaacay oo ka tagay
waxaan lahay guriga lama gelo isolation laga dhigay baawr kala loo diray oo cover lahay covid baawrkii imaaday baa waxa imaaday 5 hours ayaa ku sugeeyay kadib way qaadeen waxay dhahayaan ma ima kartaan halkaan isu sheegayna guriga ayaa la gelin marka dibkaas taa jiro Allahu naxariisto Umar waan idin ka tacsiideynaa waxaad ii sheegtaa isaga marka isbitaal kuma dhiman gurigaba muusan dhaafin joogay eelkiisu la joogay uu nabad qabay xumad iyo qandho isku sheegay maalmahan laakiin isbitaal ma aadin eelkii uu wacdiiqa naqaska ku dhigu dhahay markii ambalaasiga uu waceen markii naftaa ka baxday imisa caruur uu dhalay shan afar wiil iyo saddex wiil iyo laba gabdhood waa gartay marka waxaad tiri guriga markuu ku dhintay allahu naxariistee waa laydiin diiday gurigii inaad gashaan isagii u dhawaataan bal iga sheekee arintaa iyo dee qoys ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan sa idiin saamaysa wallaahi horta waxaan u tacsiyeynaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan oo ku dhinteen cudurkan inta xanuunsana ilaahay caafimaadkaasi inta dhimatna ilaahay oo naxariisto ugu tacsiyeynaa ummadda islaamka meel kasta ay adduunka ay ka joogaan ummadda islaamka waxaan ugu tacsiyeynaa geeri xanuun badan aada u xanuun badan waay geeri ayaa itaabatay walaalkii raa taabatay ummad islaami ana itaa midkanna way taabanaysaa laakiin waa xanuun waxaa xanuun ah wiilkaaga gurimi ma karo walaalkaa gurimi ma karo ii sheeg qofkaa jeceshahay ma duuga kartid waa aad xanuun waa waxaan wili la arkin mucjisa ah waa ummad ilaaha ka koriyo waxaana cudur ma ah ilaahay aanu kala fogeyo wax yar iga sheeg shakhsiyadda cumar iyo qofku ahaa cumar wuxuu ahaay nin dhalinyar ah aad u fircoon caafimaadkii saam ahaa alxamdulilah caruurtiisa iyo reerkiisa uu ku qana wiilkiisa 9 years oldiga juniorskaad buloni koox ayaa ka dalbadeen everage strain u geejiray qoraxda chelsea iyo waxaas marka aad caruurtiis u jeclaa family close aab waxa uu ahaayaadis aad u jeclaa aniga waana khadari jiri waana xishmay jiri waa ganacsato iska ahayo laakiin oo iska maxal maha oo shorti ah yaraseed employer ah kasoo joogaa famil aad weyn familka la dhihi jira xaaji mucu xanjeero haddaa maqashay reer xaaji mucu xanjeero la famil aad weyn maaha muqdisho magax ku lahaa walaac ahaya soomaalida ku nool yurub iyo wadamada kale ee qurbaha ayaa ah inay u suurtogeli karto inay si sharfan oo waafaqsan dhaqanka islaamka ay u duugan karaan eheladooda u dhimata cudurkan qaar ka mid a soomaalida dalka swiden waxay galka baarista u sheegeen in inkastoo duugista eheladooda aysan u dhicin sidii ay wada filayeen haddana marka la eego duruufta lagu jiro inay ku qanacsan yihiin waa kan marka hore xamdi maxmed oo aabihiisu u dhintay cudurka coronavirus rugtiina markaas anigaa islamaanti waxaan ahay qol islaam qabuuraha islaamka mas-uuliyiintoodii waana ku wargeliyay waxay dhaheen marka insha allah maalin sabti waayo hadda axadan joogna marka isniintaan jawaabta helaynaa maalinta la duugi doono iyo waqtiga la duugi doono iyo meesha lagu duugi doono ilaa tuyraado inkastoo aaba jeclaa inaan soomaaliya keeno haddana sa arkaysaan yiraahday codsaday in magaaladii qudhaska la keeniy kusoo duuga laakiin qadartaa qorneed waa u saamaysay alxamdulilah meesha ninka qorneed intaan ku duugnay maalinta talaadada ayaa marka maantii khamiista ayaanu balamiyey ninkii oo maantasiniinta ayuu warqadiisii soo qaatay wixiisii dambameeyey marka wuxuu nagu yiri marka khamiista insha allah kolitobankasuwaxnimo ama shan saasuwaxnimo ayaa marka khamra islaamka ee magaalada stockholm aan kuwada dugnay duug fiican oo qurxan maasha allah oo ay kasoo qayb galeen ummad badan annagoo taxadirayno soomaalidii adiga communitiga dalkaan ay wada joogeen badankood wayaatadii dhan ay joogaan alxamdulilah oo aan dad badan ay kasoo qayb galeen qurxan ayaa u dhacday alxamdulilah marka meeshaan ku dugnay qabrihii magaalada stockholm koonfurteeda sidaasi oo kale waxaa qaba mukhtaar maxamed yuusuf oo isna adeerkiisa u dhintay cudurkaasi weliba waxa uu isagu intaasi ku daray in dad badan ay ka qayb galeen duugista adeerkiis maasanta arintaas arin aad u fiican waana weydiisa inaan xaqiijino horta way fiican tahay si rasmi ah dad baa jiro oo isla dhexmaraayo oo dhahaya dadka lama duugo iyo dhibaatooyin badanaa jiro halkan sweden laakiin wax saa macno weyn u samaysa ma aha halkan sweden qofka markuu qofka geeriyoodo
وحاجرت ناموس وسمعيان ودك حملك روسيا كيف عارف ما تكين قف وهدويها قف دين هيستوك إنه دين تي صفك مارتي وكل قضاء كدوكتو كل ما عمله حتى تعرف حلوه يقولي هاي نكر فرق قفك مركا أقول بور رسوبك ونبحو هدي مركز عنا نلقى في النومير اللي جينا مصدوق مو عين الجلي وقال كما عرفت هذا كميت كل واحد يعني لو قد بي انت كون رسوها لو يقول لي قفك انه سعادي قفك استمارتي ومرتي استرتيبات كديت اسلام كاين قبطرتين وامر نادر وامر سيني ريو وحانو صورت قلو يسلي مادام قول قجري ان محوها سعادي بيها بنا يقفك الولد قاي ومارت قفك سعادي لون قولنا من الولد نقل لكن ولادا كان سني ونلو قلالي ومارت قف اماما ولو قل يهي ومارت هو اسقاضي وكرفني وحال بوسمي مركا سعادي وديد اسلام بهالي كتعي ورنان اسلام كلمة سيانا ومسلمي ودوني دوكتي تيما إذن كومبع قويسهان كقيب غالي مساس ومعليدة إيئات يددك كلاقي أصحاب تنويدك على قيب غالي داد فربضنا عرنتي مدو كقيب غالي نقصدو داد كيس نيماتي كودة إيئات بحديدة تعالى شويرة داد كيكتو دبضنا إيئين بدد عرنتي هدى معرض كحنون سنو أما عبصي حنون كاي سعود كويري حسا عاتي داد بضن ويمزين ومارتي قويس كي داد بضن فربضنا ومارت مغالي بضن كريم دا كقيب غالي سعاد لكن محمد مختار بيلي او سيديغي سو كودنت مغارده لندن ولين ان لا دوغين اسغا وها هيسا عبسي وين اني دد بدن او مسلمين ها كسو قيب غلي دونان دوكت عمر مريدي معو مساجدك ايسا وحي قول مساجدك از مساجدك عاد هو حرمايشن دوخ جو كدكناي ومعروف مع عاد بمساجد لوكس تاي ويسا وحي حدر مساجدك عبد عاد ودلتو استاذن دونينا انا كاكينينا واتقينا ودراسة كدكنا وبعاجيرا لكن حيدا هذا عدو كوي هي مهمة قرر رعال نقاهان بركة وحاية وحاواية وحاية دهان خبورها اي كاكينا ايو ماشا لقدكنا الى تورقف كبدا مصورة عكرينا برکات وحان کسی گویا نجواب دست بیاد. پدر که کرونا ویروس آسیب کلایی قانع کووید 19 وحون نقدی می کمد تجربوی کوگو و وین انسان مرا عادنه گذاهند دنیا. یه دویل حاتن آن داور لاهینی. وحکل او خبرد عافیت کوی کدیگیان این انسان هین حنون کنی می کوکوان تا دوادیو. بلس اوجی تمی دانه این مده. سداسید تیر نلو باهیه این ایددوین هو هاگان سمن تلوین که حرفت لیاش عافیمات که گارهان نظافت ده کرفوگان شهر یه این گلی ها دکو اکادان